أقسمها جودة وساردها هرمونت مالية ده سراكيشة وساردها مالية ده يو حفيزك أنت دور جودة قرنك لما مسؤولين تا ككل الصعودا قبل هذا هي الدقموي كوان السلام يا ديوان بقادين يا توبركن عدة سواق بقابسي يقول الرئيس وزارته هرمونت مالية ده يا حفيز كيس حساباتك وارهن فتي سجود لوغو باهنا اما باهي وين او شرتي ان دغموينكا لو سمي مركو كوباد اما لو ابو را حفيز انترنال اودت اما بهنتي دوره اي واحد دغمه كستابا اي يلاتو قاب كادو شقينيسان يا قاب كادو وحو هنتي دوريسان يا قابك تخليجا بحاء يا كسوق على الدقمة ده بقى دولس عن إنسان أيو توب بركني كيف عيدين يا إن عاد برتان شروع ده يا حيرك رمتي تيدو كوا تشبين يا أما بقى إذا كريب يا يا قابك شقدين يا حبس بسعود كينا يا واجبات كينا يا مسؤولية دينا بقى أدرتي وجود إنسان كوزارة ده لما جوده هن iyo runtii wasaarad maaliyadahan iyo xafiiska hanti dowlaha guud ee qaranka ee hawshan shaqadan in ilaalinta wixii dakhli ama dhaqaale ee soo gala masuulkaaba waxaan u baahanahay inaynu wada socono degmo iyo gobol iyo runtii dowladda xaba in aynu isla jaan qaadno oo aynu isla qabsano aan runtii aqoonta leeyso soo gaarsiyo mid degmo iyo mid gobol iyo mid guudba marka runtii waynu la soconaa dawladaha hoose dalku ahmiyadda iyo muhiimadda guud ahaan dalka ay u leeyihiin hadii si loo dhigo waxa la yiraahdo dawladda dhexe waa hooyada waa aabaha dawladaha hoosana waxay ugu jirtaa qaranka halka hooyada marka hooyadu qoyska iyo muhiimadda ay ka leedahay runtii aad iyo aad bay u garan karaa ama culayska iyo muhiimadda ay leedahay hadaba inagoo ilaalinayna ama raacayna hababka xeerarka ee xeerka hanti dhawrka guud ee qaranka ee xeer number 76/2016 iyo inagoo raacayna ka habka maaliyadda ee runt iyo guud ahaan xeerarka ay baarlamaanku ino ansixiyeen waxyaabaha ay nafarayaan iyo waxa ay naga reebayaan waxaan maanta halkan isku nimid isqaabkii habsama socodkiin shaqo ee aad u gudan lahaydeen idinka oo inta aanay soo gaarin shaqadii hanti dhawraha guud ee qaranka in idinku degmo ahaan iyo nidaam ahaan runtii aad is saxi kartaan oo aad is toosin kartaan wax iskula sheegi kartaan habka iyo hanaanka qaldan ee wuxu jiraana runtii aad u toosin kartaan hanti dhawrku dhawr siyaabood buu wuxu baaraa mar financially buu baaraa oo baaritaankiisu finance dhaqaale ahaan buu baaraa mar performance-ka shaqada iyo performance-ku baaraa marna compliance-ka waxaan afka qaraad lagu yiraahday qaab ayaa runtii baaritaan ayaa ku sameeya dadkeenu hanti dhowr marka la yiraahdo wax laga yaabo qaybta finance-ka uu inay miskacdo runtii ku soo dhacay laakiin habab badan iyo hanaamo fara badan oo wuxuu baaraa ama wuxuu qiimeeyo oo wuxuu eegaa runtii jirta marka taas iyadoo laga duulayo xeerba jideynayo oo ay ku shaqeeyaan oo baarlamaan saxiyay xeerka laftiisa waxa ka dhimanaya the work papers ba ka dhalanaya oo runtii la raacayo oo runtii laydinku toobari doono oo runtii dee laydin balaydin mari doono muddada labada cisho ay halkan ku jirtaan barashadaas iyo aqoonta aad barateen minaanay noqon midaa waqti intaa ku soo labisaan shaqadiinna ka timaadaan halkan laba cisho fadhidaan deetana ay noqoto mid aqoon intaa aad qaadataan degmooyinkiinii runtii aad ku noqotaan oo ay degmooyinku noqdaan runtii mid lala xisaabtami karo oo dhaqaalaha dakhliga mid ama dowladda xaa ka soo galo amaba dowlad hoos amaba cashuur ay urursaday degmadaas runtii ha noqotee ama mid custom ka yimo ha noqotee waxaan u baahanahay inta percentage kaga noqdo customer-yada waxaan u baahanahay inaad idinkuna awood maadaama aynu qaran iyo curdina oo kooban oo dhaqaalihiisa iyo dakhliga waxa soo galaba in la tashiilo u baahan yahay waxaan u baahanahay inay barbaro fiican aynu samayno oo degmo kasta maayirkeeda iyo xoghayaheeda iyo system-ka aad la shaqaynaysaan inaad ku hagtaan ama ku toosisaan amaba u sheegtaan tababarada
أي حرر كي يشرعوه ينسينيا أي هلك الله يدكوت عبري أو كوسنتان أنت وسوا جاريو هنتدور كجودة قرن أما واحد يده بعريسيس وصمينا يو يدك هو بيسكلي وحدياريي أو هيك قلدن ده ترى هنتدور كون نقضه بربرو في عن يميلو كبلابو يبيس في عنو ورنتي وشغله وكره عيسى وعيا وهلك كبلابو لك تحس عن رجينينا إنه كلن كأنني وحمر الدلا أو قيم على رنتي أي كصباحان إن ذكر أقوانا كفايدان برشدي يدقمويك يا كتما دينا يحفزي يا كتما أقوان تهل كان أكتما دينا أذكر عرسان بركا آذي يا أدباء دي أمها السنتين آذي يا نشرك وسلامي وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.